عبدكرين حسين قوليد او اه مشرح مدحويني ايا كهالله حالة دا قبل كجدو يدباتوين ككجرا قبل كجدو وحا كجرتا حالة بنا ادنمو اي سببين اباراها كلوفتي قبل كا دادكا اي حوليه اي دقن جرين بو حاسيسي من اوهالا كيسي ابارتا وحا اد اير قرمتكا عالميقا اه يميدكا دحذينا اه اي لقارسيي ولالها رير قدو waxaan codkayga ku biirinayaa qeyladaanta ku aadan in gurmad degdeg ah la gaarsiyo gobolka Gedo si aanay u dhicin xaalad binaaadnimo oo ka daran midda hadda taagan. Waxaan soo jeedinayaa in sanduuq Soomaaliyeed loo furo gobolka oo loo wada istaago samata bixinta dadka u badan danyarta. Dowladda federaalka ah gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday waxaan leeyahay 16 kursi ee Gedo lagu dooran doono waxa ka muhiimsan badbaadinta nafta dadka gaajada u dhimanaya ee fadlan ciidanka iyo culada ku bedel caawimaad oo xusuus wanaagsan uga tag reer Gedo. Waxa dhamaanteen la gudboon mucaarad iyo muayid dowlad iyo shacabba inaan gacan ka geysano meelna uga soo wada jeesano dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira dalka sida dhibaatada ay sababtay abaarta gobolka Gedo iyo xanuunka COVID-19. Waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay iscaawiyaan oo aanay cid kale sugin. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay caawinaad degdeg ah u fidiyaan gobolka Gedo iyo dhibaatada biyo la'aaneed ee ka taagan inta aysan arrimuhu faraha ka bixin. Hadalkaasi waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray musharax madaxweyne Cabdikareen Xuseen Guuleed oo si gaar ah uga hadlaya arrimaha dhibaato ee ka jira gobolka Gedo. Tumbo, sirtu waa dhandhanka.